injineer Faisal Cali Waraabe gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Ucud oo maanta ka hadlayay munaasabad uu xisbiga cadaaladda iyo daryeelka Ucud shaada sharaf ku gudoosinayay guddidii hore ee Komishanka Doorashooyinka Qaranka Soomaaliland ayaa waxa uu dhaliilay guddida cusub ee Komishanka Doorashooyinka Qaranka Soomaaliland. Waxaanu injineer Faisal Cali Waraabe xusay inaanay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ka yeeli doonin inay Soomaaliland dunto, waa sida uu hadalka u dhigay. Waxaanu sheegay injineer Faisal Cali Waraabe in khilaafka u dhexeeya xukuumadda iyo sidoo kale xisbiga wadani aanu ku koobnayn labadooda keliya, balse ay maanta xaaladdu taagan tahay, ayuu yiri injineer Faisal Cali Waraabe. Soomaaliland iyo sidoo kale Muuse Biixi Cabdi, waxaanu yiri injineer Faisal Cali Waraabe oo dhaliilahan iyo kuwo kaleba u soo jeediyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi sida tan: waxa maanta dalkeena haya waa aqoon dar. Haddaynu dadka caynkaas ee professionalska experience-ka ahayno xilka u dhiibi lahayn, wadankan uu socon lahaa. Marka waxaan ka codsanayaa inay iyaguna ay iga aqbalaan oo ay naga buuxiyaan baahida maanta u baahanahay baarlamaan wanaagsan inaan haysno iyo local council fiican inaan helno. Ayaan ka rabaa walaalayaal, horta mid baan ku bishaareeyaa wadahadaladii commissionka ku saabsaneed muran ka taagan aniguna ka odayeyninay iyo madaxweyne ku-xigeenkii hore yaashii hore may dhammaanin. Madaxweynuna ergadii ma diidin. Waxaan ku wareejinay deennima dadkii wadankeena asadka ugu badnaa lahaa ee baamisjariga ah iyo culimo diintii baan ku wareejinay. Waxaan jecelnay insha allahu tacaala anuu ku rajo weyn, aan rajo weyn ka qabin madaxweyne Muuse inuu wax yeeli doono, inuu hadda dowrkan insha allahu tacaala wax yeeli doono. Maanta waxaa idiin sheegayaa commissionka iyo madaxweynaha Biixi kursigiisu way isku xidhan yihiin. Hadday doorasho dhici weydo waxaan ka tashanaynaa talala gaadhayaa hoggaanka laga gaadhay shacabka reer Soomaaliland. Laana waxa weeye maanta dalkeenu dowlad ka shaqaynaysa ma jirto, waa stagnant, wasaarad qura shaqaynaysa ma jirto. Waxaa dalkii lagu ka dhigay madaxweyne Muuse dukaan uu lahaa oo xaqdara kaga maqnaa 26 sannadood uu soo ceshaday uu leeyahay anaale taasoo ka dhigay, taasna wax suurta gelisa oo shacabka reer Soomaaliland yeeliye maaha. Marka waxaan leenahay insha allahu tacaala ilaah waxaan ka baraynaa inuu ilaahay aqalka siiyo uu danta dalka eego. Maanta dalkeena niyaddii ummaddu niyad buu ku nooshahay, niyad jab baa ku dhacay dalkeena, niyad jab baa ku dhacay. Waa sideed hoblina sameynu kalay, ummaddu way kala tagtay. Labadii waxaan ku ciyaa aan ku faanin jirnay doorasho iyo nabadgeli ahayd. Nabadgeli khalkhal bay ku jirtaa, waa idiga arkay jabhadaas samaysmay doorashada halkeeda maxa hadalkeedaba iyo haafkeedaba madaxweyne Muuse maskaxiisa kuma jirto. Wadanka maanta institution qura oo shaqaynaya ma jirto, baarlamaan ma shaqaynayo oo ogtihiin, guurti ma jirto oo dhaxalbeed gashay, dowlada hoose ma jirto oo aragta wadagaad magaalaheysa u muuqatihiin, cashuur baynu bixinaa waxay naga soo noqdaa ma jiro. Madaxweynihii wuxuu hagaajin lahaa in lahayn reform sameeyo, waa mujaahid dhowr xabadoodaa ku dhacay. Intaasu wax experience leeyahay, waxaa talo kaga soo hadhay madax adeeg, talo kale oo aan ku jirta oo madax hayaa ma jirto. Intaa 2 sannadood baanu haddaan baryayay madaxaan ka dhukaday doorashada noo socoto, aabahay kama dhukan, waa iga dhamaata aniga inaan nin qayr ka ah oo aanu ixtiraamnay madaxweyne ka dhignay, endorse garaynay, la shaqaynay, intaa in ka badan baryaa. Ma ka baryayna anu shacabka reer Soomaaliland ma baryayo ay sheegaan. Waxaan ka codsanayaa dalka waa la wada leeyahay, mustaqbalku weeye 177 dhalinyara weeye dadkeenu, inaynu one voice atiraahaan no ma ogolaanayno doorasho la-aan, ma ogolaanayno dictatorship dalkan kuma socon. Qofka dooran xidhaya
شرعي وحن شرعي بان شرعي وحن الدولين الشرعي ماها لا قبل ماي لا قبل ماي بحلين هاي وريال دل كان هديان هادلي وينور عقابيل سكدين وينور دل كوين اغا بربوريا ميرلو عرسا مجرد سبحان الله سلامان قدومي سلامان وحن كاعد صنية أنت نكهة دوين مشرتو بالشدية نروح الكعية. أنا قاعد أقول يا إن تايم لاين كلا سوسي مي أنا دافع. تايم لاين كلا سوافع. أنا قاعد أقول يا. أرين تام كوميشن كنا وحلينا هاي. كوميشن كأنا جو. ومديدنين شخصي هان ومديدنين قفقة. ومديدنا قبيل هان على شو تسقى فاملي. رسول ما هو فاملي. ما ها غير ما ها سومان لان وفاملي الهي مهدي ويميل وهدقن اسكو دقنا ابتيو اسكو اهو حزب اسكو اه وحنجينا اون شعي الا تشبيه احمد دار نوح نصبك ستار تي في هرقيسه سومالي لان